موسى waa ninkii isagoo madaxweynaha intuu idaacadaha isu soo taagay yiri dukaan baan imi markaasaan rartay saar bariiska saar sonkorta qof miskiin oo meherad haysta saar buuriga saar caleenta saar saliidda saar yaanyada markaan gaarigaygii buuxsaday buuxay buuri lacagtaysi markaasaa ta qoraa kaa la soo baxay buuri waxaan ku yiri qor kan ku qor oo iska dhaqaaq aniga waxaa ku faanaya oo raganimo halkaa ka deeyaya oo qof soomaaliya dhaqiisa isagoo madaxweyne sheeganaya idaacadaha isla soo taagay gobla ciilayiin oo gobad calawaleyn ayo carigay kuwada saabsantay caawasaana reerka garxijsliya maqaadiir baa ku dhacday aadna waa nagu xumaa intaasi ku dhacdo xin baa laga dhaariyey oo xoolaa laga dhaariyey oo gabdhahoodiiba intii berbere laga raray iyo hargeysa waxaa la geeyaa gibiley oo gabayaa laga duubay oo waxa weeyaan taariikh baa laga qoray oo buugaag baa laga sameeyey wado taariikh le bay ahaayeen oo dhaqan leh wilina waaye guurti bay ahaayeen gabyaa bay lahaayeen dhaqan wanaagsan bay lahaayeen wuxuu yihi gubo kale haddii aan tirsho qoladii guugaabsho nimay guuli raacdaba wallaa laysu gelayaa godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeed galaa saarax baan uga dhashiyay gaanka habarwaa galab weerar iyo waan aqaan gumac rasaaseed isaaq waa garan waa inay gelay yiqdii garxajis waa iska garatay waana ku mahadsan yihi shacab ahaanna dagaalka kuma jiraa salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah allahuma salli calaa muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaan rabaa inaan ka hadalo arrimaha gobolka sool ka jira oo colaadaha ah ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa nimanka isaaq iyo horjoogayaashooda qodobka labaadna waxaan ka gelaynaa niman dhulbaantaa oo saddex iyo afar maqan waxay yihiin oo meesha cabdirsaaq khalif ka yimi weli jooga xil iyo xoolana ka raadinaya musabix iyo salibaangaal dhexdood nimankaana waxaan rabaa inaan wax yar idhaha qodobka labaad jamaahiirta harti iyo fiqishimi ee xaqudirirka ah ee jidaha dagaalka ku sugan ayaan doonayaa inaan wax yarse iyagana ka idhaha ugu horreyn waxaan la hadlayaa isaaq iyo horjoogayaashooda waa muuse bixi waa salebangaal waa faysal waa adna aadan islaanta waayeelka ah oo anigu waxba odhan maayo waa ka reebaya midna iyadaaba isugu filan mid aakhiriya mid adduunba iyadoo halkaasaan u daynaya waxaan u gelayaa ninka la yaahdo waan ku bilaabayaa muuse horjoogaha weyn muuse horta waa madaxweynahooda iyagaana keensaday oo doortay waxaan rabaa muuse caawa miisaan ku leeyahay inaan halaka wax yar idinka tuso muuse waa ninkii isagoo madaxweyne ah intuu idaacadaha isu soo taagay yiri dukaan baan imi markaasaan rartay saar bariiska saar sonkorta qof miskiin oo meherad haysta saar buuriga saar caleenta saar saliidda saar yaanyada markaan gaarigaygii buuxsaday buuxay buuri lacagtaysi markaasaa ta qoraa kaa la soo baxay buuri waxaan ku yihi qor kan ku qor oo iska dhaqaaq aniga waxaa ku faanaya oo raganimo halkaa ka deeyaya oo qof soomaaliya dhaqiisa isagoo madaxweyne sheeganaya idaacadaha isla soo taagay horta muuse waa ninka ah waa ninka isagoo sagaal harti iyo hareerihiisa taagan tahay isla soo taagay idaacadda awoowayaasha inaanu dili jirin waa idinka adkaan jira xagguu nooga adkaan jira nagu argan jirin habar awal buu ka dhashay oo waa nimanku sayidku lahaa daba holosha hadal aan waxtarin habar awali baa leh ninkii la odhan jiray maxamed nuur fadalo habar jeclana waa tuul ahaa weligii madhooma haysaa dheg uma noolayn irbad buu ma gelisaan afkuna waa idin dheeriya islaamaha hargeysa waxaa loogu sheekeeyaa waxa weeye muuse halkaa u dhaafi maayo dhafoorkiina iyo dhogortiina ayay ka muuqata maanta dhibku idinku hayo ilaa inaa idinka dulqaadan leena isaga intaa u dhaafi maayo waxaan u gelayaa nin la yidhaahdo faysal cali waraabe soomaalidu faysal faaruq bay u taqaanaa laakiin anigu faysal cali waraabaan ugu yeeray maalin waxaan arkay isagoo leh oodka cabaan jaraya ciidamadaan u geynaya maalin kalena waxaa arkay isagoo islaamo gibiley jooga leh
kakaca oo dagaalka gala. Maalin kalena intuusan soo taagay oog iyo meelahaas nasuu sheegayay buu wuxuu gobolka sool baa taagnay run iyo been maqaafu sheegay un yaro hangoolu si tayo garab waan ka weydayaa buush ilaaf aadan lahayn ma qabad ori godka lagu xabaaliyo muxuu goobu beensha faysal waxaan leeahay caasimada puntland ee harti ama daarood mana tegi kartid mana tegi doontid laakiin meeshaan ku geynayna annagaa ku sheegayna muqdishoaan ku geynayna adigoo kabaha afka ku sida adigoo kabaha afka ku sida aanu muqdisho ku geynayna waxaa ka daran ninkaasi 32 sannadoodba dadka hortaagna oo habeen oo maalin beenu sheegay oo habeen oo maalin ummad soomaaliyeed caayay oo habeen oo maalin qabiila caayay oo koonfur caayay oo puntland caayay oo ummad soomaaliyeed saa ugu taagna hogaamiyahaaga xumi wax badan baa laga dhexlaa bal maanta u fiirso intay leeg yihiin ilaa hargeysa ilaa gabiila ilaa arabsiyo idaacadaha taagan yihiin waxay caayayaan dad waa islaantii waa odaygii waa dhallinyaradii waa dhakhaatiirtii waa siyaasiyiintii waa isimadii waa culimadii aadan siiro iyo waanu la yaa banaan jir dadkii baa la caayaya dad soomaaliyeed baa la caayaya isimaa la caayaya qabiil baa la caayaya culimaa la caayaya mid walba intuqaad ka soo kaco buu idaacaddiisa soo taagaya washirkan jaraa'id iyo waxaan aad ku wareerteen iyo boqolaalkan qof oo maalin walba hadlaya iyo ceebtan iyo cayadan aad la wareegaysaan iska daayo hadalladiina hagaajisto cud idin hadasha samaysto oo dib isugu noqdo soomaali hore uma ahmaayd waxa dicayo waa caliyo ciidamo fara badan oo qorshahoodi ay nabadna waa kaa kaxaysa colaadna wax kaagama tarto xabad baa ina ka dhexaysa ceeb weeye haydu madaxweynihii hore anagu qabiilooyinkiinana ma hayno odayaashiinana ma hayno culimadiinana ma hayo isimadiinana ma hayo isla yaaba oo dib isugu noqdo dadkii odhan baa idin la yaaban bini aadamkii baa idin la yaaban soomaali baa idin la yaaban hagaajista hadalladiin waxaana waa dhammaanayaan colaadan iyo 20 sano ha gaadho 30 ha gaadho 40 ha gaadho ma ka yaraanayso ilaa 100 baa laga yaaba inay gaadho laakiin taariikha waa ka hadhaysa iska daaya waxaana la soo banbaxdeenoo mid walba isagoo murqaasan idaacaddaysa soo taagay intaasina way iga waano waxaa ka daran oo aan ku darayaa calan baa la samaystay 3 diilimood leh tawxiidkii ilaahayna waa lagu qoray markaasa waxaa la yidhi markaasa waxaa laga dhigtay garan waxaa laga dhigtay shaad waxaa laga dhigtay nigis waxaa laga dhigtay sharabaad waxaa laga dhigtay gogorado dhinaca kalena maqan xumadii iyo waxaa abaarso iyo laga soo sheegaya hargeysiya gabiley baa laga wadaa oo aanan afkayga soo marin karin oo dhaqan soomaaliyeed ahayn oo dhaqan islaam ahayn oo fool xumada ah oo wax aada iyo aada loogu xumaada ah oo culimo loo laayay oo kuwa loo masaafuriyey oo kuwa loo xidhxidhay coldoon ka mid yah waxaan garan waayay tawxiidka ilaahay iyo waxa meeshaa ka socda oo foolxumada aqoonsiga lagu raadinayo meesha iska soo galaan baan aqoon waa waxaad isku qasaysaan war tawxiidka ilaahay xurmuu leeyahay ana ku cayaarinina wixiinaa kale wata haddaad naf ku hiraysaan wata waad u bareedhaan xumaanta iyo qaabta awal baad waxaad ku cayaarteen hebel waa mujaahid nin intuubiyo intuu tegey oo waxa weeyaan caruur soomaaliyeed la iyo waddada u galay oo intuu aakayaaliya ka soo qaatay iyo daasadaxaana booraayo waxa weeyaan burco iyo hargeysa inta u dhexaysa intuu dad shacaba u galay lagin jirayo 2 sano halkaa ku dagaalamaya waddooyinka laga mari waayo buundooyinka jiray baad ilaa hadda kii nool iyo kii dhintay mujaahid u taqaan mujaahidnimada ma taqaana waxay tahay waa qof si fi sabiilillah u dagaalamaya oo kelmadda ilaahay inay kor noqoto raadinaya waxa weeyaan baa mujaahid la yidhaahdaa somaa magaran waxa weeye awal baad taasaan idinkula yaabanayn markaasaa tanna ku darteen mujaahid hadday cidi sheeganaysa annagaa sheegan lahay awowayaasha iyo 120,000 oo awowe oo reeryadiina aanu inaanu reeryada idinka rogno iyo dulmigii ingiriis idinku hayay waanu 120,000 oo awowe ku weyn
ملايين فرد أي ملايين جيل كوي أنا قاعد شايفان الله هدي مشاهد شايفان أنا قاعد شايفان الله لكن بستوري في عن أو ما أنت ميلي يلا وأنا صومالي كلام هاي صومالينا كمالي كمان الشايفان كرو يجي فيني كمالي تاريخ حن باصمة سنايسا ما أنت يجيك الرجل لوج يا حاجي هذا نفقول له على هذا تيم حد له هذا وحويان شيخ بشير لهذا بارح نور لها نكي لها نكي لها ودرين لك اللي يفسدنا الوبيسين مركو ملك كور ورسنا ما كان صور ذيك ولا ها وانت الحق اسكتك تين هتراوي وين المعلومات التاريخ اللي قتل ولا فنانة قاعد يا دو واحد انك قلتي وحالنا يبي يسوقون على غير شيخ السحاب صومالي لك الجوين يا مجر كن إيه اللي ببغل أو كيلو متر أو هرت دقيقة هنا ما إيمان كرتان عقلي جيد سيء أو ودشة ونمية هو تجار إذا سلوا كيلو متر وتر إيو ويلا وغرب دشة هذا صارم وياه إيو هذا جروي أنت كنا حيسة وحدود يدي هذيك قبل يبب سومالي كده جا ونساء كله ده هنا جرناية وإذا الله يسويش كيونتي لو صمر قام وروح حرام وحاس ورعروتها والنا ابن يسوون نظر وما كان وضياش انت اصلا له واحد يليسان حاجدين ورسره سومالي باتهين وحا يان سومالي وحا يدان كبقوي كارين هاي سكدينينا انا دسي وطان بين اي صدن اي اللبسن هو هاية واسو حرمت واسو افجرمت يدينك انت اصلا دين له وحان قدر اياه nimanka dulbahante oo saddex iyo afar maqan waxa yeyna meeshii wili jooga oo salaaban gaalayo iyo muuse bixi maganta iyo martida waa waxa habeen walba laabhinayo leeyo ordaynaga habeen walba laabhinayo oo garan waa inaad erkin iska soo raaxo waxaan rabaa wali dhaqan yaqaan aan ahayo waxa weeyaan dadkii ni horeysay ciyaarta uga sareeyeen jiray iyagu baahi kasta qaba isla maanta u dhex fadhidan baa isku qaban way ciyaartuna waa ciyaartayadii ciyaartuna waa ciyaartayada way waxaad yeelaysaan saddex heesood oo geel u leeyahay oo hunguri xumad ku saabsan iyo saddex gabay oo hunguri xumad u leedahay iyo saddex maahmaahood oo hunguri xumad u leedahay idinku soo gabagabeynaya كو رستي جيرا وحي هاي منا دغشو كو ودي دي وسلامان خريف وكرا منا دونو كو دادا بس كرانا وحي هاي دار كمارين بذور دور موديو يتو دايه دوغي بس كرانا وحي هاي قدو طابعو قردو ميلا بواقب نانشري waxaan uga socdaa saddexda maamahood inta kale waa dib dhiganaya saddexda heesood oo geela waxay ku saabsan yihiin oo ku qotamaan in qofka bini aadanka ahi waxay ku tusaysaa in ceebta laga durki jiray sidadhimashuu ka xigay qofku in meelxun lagu arko ama waxaan u qalmin isaga iyo dadkiisa uu dareeyo irsiqna ka raadiyo xalay sheegay inaad nimo waaweyn oo odayaala tihiin oo ninka ugu yaray lixdan jir oo madax caadiya qaarna sagaashan ba jiraan dhexdayada annaga waxba ka goyn maysaan haddaa halkaasi joogta laakiin haddaad ka soo tagtaan waxaanu idiin arkaynaa dad qiimo leh oo qurux leh oo qaayo leh oo meel ka dhashay kulligiin haddii xilo laga simo madaxweynaha xitaa laydin siiyo meesha muuse fadhiya haddii laydin geeyo magaaladaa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 a
ishakeegaya dadkaana martida u sii ah waxaan idin odhan lahaa waxaan ku xujinayaa saddexdii saddexdii gabadho khaliif sheekh maxamuud baa wuxuu yidhi inkastoo ciradu maaruqdo madaxa saamaysay macno ma laha odagii bartaamurufsicaga mar kalena waa tuulaha
kalena waa tuulaha ninkii loo oran jiray moodaan magaaladaxidmaadka soomaalida la hadlay ee xornimada la raadinay gobolka sool ayaa xaalkoodi ayuu waxa soomaalidu ku waaninayay inay waqtiga adag u adkaystaan baahidoodana aan foolkooda laga garan cadowguna uusan baahi uga faa'idaysan isagoo raggii awowayaasha soo qaadanayaba wuxuu yidhi raggii aabaheen dhalay ayaa dhaafay hadal wey maamaha ahay noo dhigeen midaan ka soo dhigtay intaas cabada u dhigan lahay nacabka dhuudaay nafuur xun iyo cadowgaaga yuu dhuub ninkaa garan sidii dhooma inaad buxsato dhiragtay kuu moodo waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuxsagaaraha markuu gabaygu meesha u dhaco sidii dhumisaanna mudhunkeeda taa lama ahayn waa sagaaradi mudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsade macnuhu waa dhiggaa lama baryo ceebka dhowrsan ninkii loohan jiray cali dhuux aaday markuu sulcaalo iyo galbeed aaday abiwaankii weynaa carre ogaaday inay haradigeed galabtii dambe isagoo aad u dhiifoontigay oo faraskiisii iyo isaguba isku daaleen inan layaal buu ahaado isagoo gurigiisii muuqdana ay yidhaahdeen noo hoyo noonu jeed kale asuu iska gartay noo hoyo anoo reer iskale waa hanaan xumo hadalkaadi leedahay haddaan kugu hoggaan raaco haween ku liitiyo dugaaka hor le baan noqon waa laygu wado hooban lahayn heesta dhaantada haweenka iyo caruurta ay odhan haatif baayi saasaa ceebta looga sarriigan jir waxaanaad sii dul hoganaysaan meel waxyaalaan maa ugu dambeynta saddexdii maamaaho kow mid waxay tidhaahdaa nimay soori kaa qaaday waa nimay seefi kaa qaaday midna waxay tidhaahdaa cimri dhammaaday ceeb laguma saabooti markaan taa macneeyo horta maamulkana hoos joogtaan cimrigiisa waa dhammaaday oo 32 sano oo beena baa lagu soo jiray waa gebageba meesha ugu hooseysu maraya talabaadna idinka laftiinaba cimriya idin 9 jiray ama 8 jiray oo maanta meesha xun oo foosha xun waxa weeyaan wax ka raadinaya runtii waa wax laga xumaado mana rabo inaan oday baan ahaye idinku sii dheeraado idin aflagaadeeyo idin xumeeyo laakiin intaasoo dhammi oo taariikha oo gabaya oo muftiya waxaan usoo qaatay inay waxuun idinka bedesho idin kale intaa idin dhaafi maayo mar labaad faysal dadkii allah sacaanood ku laysay ee 120 qof ah qaarkoodna aada boosaaso ku dishay waxaan leeyahay hargeysa ku dishay jamaahiirta waa ogiyi kulubtoodana ma ilaawaan cali dhux markuu lahaa nimankaasa intay geela ka dhaceen oo waxa weeyaan intuu ka ergeeyey ay u diideen geelis 14 xalo wada gudhaa geelay ku siiyey gabaygiisi gudhada wuxuu ka wadaa waa kama dambays 14 qodob oo kama dambaysa geelaygay ku siiyey tudoo ka mid a waxaa ahaa wuxuu ahaa wuxuu yidhi gubo kale haddii aan tirsho qoladii guugaabsho nimay guuli raacdaba wallaan la isoo gelayaa godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeed garaad faarax baan uga dhashiyay gaanka habarwaa galab weerar iyo waan aqaan gumac rasaaseed isaaqa waxa garan waaya inay geelaygi celiya oo usoo hoojiya waxaan uga socdaa godobtayada lama haysan karo mana haysan karo faysal iyo kuwa lamidka waxaan aada uga xumahay waan aada uga xumahay maanta in guurtidii isaaq xil iyo xoolaba bannaanka laga dhigay reerkii habaryoonis la odhan jiray ama garxejisba oo u talan jiray in lagu hayo maanta waxa weeyaan xaqna uma lihdin mana geedaan meesha inaad joogteen se wax laba yaaba maa waxaan maqli jiray sareeyi hoose yaa ninkii la odhan jiray yowlena waa tuul ahaa maruu laba qolo oo qoladiisa iyo qolo kale oo qoladiisa xoogaa intii laga itaa roonaaday qolo yare ka itaa roonaaday waa tuul ahaa gobla ciilayiin gubeed calanwalayna iyo carrigay ku wada saabsantahay caawa saana reerkaa garxajsalayaa maqaadiir baa ku dhacday aadna waan uga xumaa intaasi ku dhacday xin baa laga dhaariyey iyo xoolaa laga dhaariyey oo gabdhahoodiibaa intii berbere laga raray iyo hargeysa waxaa la geeyaa gibiley oo gabayaa laga duubay
waxa weeye taariikh baa laga qoray oo buugaag baa laga sameeyey wado taariikh le bay ahaayeen oo dhaqan leh welina waaye waa guurti bay ahaayeen gabyaa bay lahaayeen dhaqan wanaagsan bay lahaayeen aada baana waxuma heerkaasina intaasi ku dhaxa laakiin waxaan wax aqoon baa le wax ugu dara muuse iyo kuwa la mid a waa rabbi wax ugu dara midka aragtay baa rabbi wax ugu dara waxaan leeyahay waryaaleh garxajisay isaga leexiyo dhinac dadka kan oo waxa weeyaan dulmiga kan iska dulqaada oo haddaa doontaa nagu soo biira ninkana intaasaan idin leeha qodobka saddexaad aan u gudbaya waxa weeye jamaahiirta hartiya fuqishini xaqudurirka ka dagaalamaya jiidaha sooda waxaan leeyahay muuse gooja cadduu joogaa gooja cadda waa god lix bilood baana lagu jiraa anigu bini aadan miyir qabo uma arko qof inuu god lix bilood ku jiri karo oo mar kane oonayso oo mar daba inuu ku dhacayso oo ambiye lahayn oo xaabo lahayn oo nusqu lahayn oo ceel lahayn laakiin waxaa lai sheegay dad miyir qaba inay ahayn dad kiin iyo wax la mida ku nool inay waxaan leeyahay jamaahiirta waynu abhinay kor iyo hoos baa ula hadalnay waa tegi waaya waktigeena waajibkeena ka gudan lahayn baa soo dhow waana in la diyaar garooba in la diyaar garoobo weeye oo waxa weeyaan aynu waxaa dhinac isaga leex aad baana uga xumaha dadkaa inuu soo qaldo muuse fakriga iyo baahida meesha taallo uga faa'iidaysanayaa kumanaan wiilal oo yaryar aho uu konton dollar iyo toddobaatan dollar intuu siiyo oranaya xabaddaas isu dhiga oo inuu dhinto iyo inuu dhaawacmaba uu qarka u saaran yahay waa toddobaatan dollar isagu waxba kuma leh wiilashaa walaalkiina wax kuma leh reerkooda iyo raaskiisuna wax kuma leh salebanga wax kuma leh faysal wax kuma leh dad baa laga soo ururiyey waktiga lagaga faa'iidaysanaya iyo duruufta waxay ahayd inay ka cashadaan oo yidhahdaan muuse waradku waaga geen saliidda laga soo shiilo maalin kasta la sheegayo lalaa saliiddaa laga soo shiilaa ya baruurtaa laga soo shiilaabay ahayd in la geeyo ma geynayo aad baan uga xumay caruurta yaryarna halkaa joogta waa dad soomaaliyeed wey oo la qalday oo la waalay oo been loo sheegay business iyo in lagaga faa'iidaysto dana gaara waxa dhanba loo karkarinayo loo qurinayo muuse wakti kororsiga ku wataa waxa wuxuu wadaa inaan reeraha garxajsiga la midka ahay meesha kala soo gelin wuxuu rabaa in reerahan deriska nala ah oo waxa weeyaan hartiga deriska la ah oo ilaa iyo kun kilomitr aanu deris ka nahayo garxajsigale iyo habar jaaba inuu colaad u sameeyo rabaa wuxuu rabaa inuu isagu gebina iska tago wuxuu rabaa inuu beeraha deriska iyo daaqsintu ka dhexayso oo dhulka jiidaha wada dega inuu colaad intuu dhex dhigo isaguna dhagaha ka furaysto intaas uu socda laakiin meel dadku iska garan lahaa xadiisa mucaad garxajis waa iska garatay waana ku mahadsan yihin shacab ahaanna dagaalka uma jira cidda u kaba ilan oo maanta u helan harti colaadeedana waa loogyah intaasaan kusoo gabagabaynayaa wabilaahi towfiq.